kusoo dhawaada warka subaxnimo caalamsida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe sare gombeelka furada u wararkii ugu dambeeyey waa subaxnimo khamiis ah qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweynaha puntland iyo jubbaland oo muqdisho kusoo wajahan maalinta sabtida islamarkaasina shir xasaasi ayaa halkaasi ka furmi doona garoonka adancadda ee magaalada muqdisho kaas oo loo wada dhan yahay dowladda federaalka soomaaliya dowladda xubnaha ka ah maamul goboleedyada dhammaantood ayaa halkaasi isugu imaan doona madaxweynaha puntland iyo jubbaland ayaa lagu wadaa in ay soo saaraan warmurtiyeed wadajir ahi oo looga hadlayo marxaladda siyaasadeed ee doorashooyinka dalka wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha puntland iyo jubbaland toddobaadka soo socdo maalinta sabtida ah ay tegi doonaan magaalada muqdisho halkaasina uu mar kale ka furmi doono wareeg kale oo ah shir ay isugu imaanayaan dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa xubnaha ka ahi madaxweynayaasha puntland iyo jubbaland ayaa horaantii toddobaadkii si wadajir ahay u caddeeyey in ayn qayb ka ahayn cidna ku matalin shirkii dhuusamo reeb saddex kusoo idlaaday warmurtiyeedkii laga soo saarayna uu ahaa aragti ku kooban madaxweyne farmaajo madaxweynayaasha galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed ilo wareedyo ayaa sheegaya inuu jiro dalab madaxweyne farmaajo ka yimid oo ahaa inuu garowe ugu yimaado ama uu ugu tago madaxda puntland iyo jubbaland balse taa beddelkeeda ay u sheegeen in iyagu ay imaan doonaan magaalada muqdisho islamarkaasina shirka garowe uu yahay mid labadooda ku kooban hase ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa dalabkiisii laga diiday laguna sheegay in muqdishoay imaan doonaan beesha caalamkana ay ka qayb noqon doonto shirkaasi wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha jubbaland ayaa maalinta berri ah dib ugu laabanaya kismaayo si ay ugu diyaar garoobaan safarka ay muqdisho kusoo aadayaan wararka ayaa intaasi ku daraya in shirka u dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka uu ka dhici doono garoonka diyaaradaha aadan cadde ee xeendaabka amnigiisu ay sugayaan ciidamada amisom islamarkaasina halkaasi dowladda ama madaxweyne farmaajo ay wax dhaqdhaqaaq ah ka samayn doonin islamarkaasina axmed madoobe halkaasi lagu afduubi karin beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dadaallo ku saabsan sidii mar kale ay isugu imaan lahaayeen shir ay u dhan yihiin dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka islamarkaasina aragti midaysan uga gaari lahaayeen marxaladda dalka kala guurka ah iyo doorashooyinka dalka si kastaba ha ahaatee shirkaasi ayaa iminka madaxweyne farmaajo uu aqbalay islamarkaasina garoonka aadan cadde magaalada muqdisho lagu qabanayo maadaama amnigiisa ay si weyn u ilaaliyaan amisom iyo beesha caalamka si kastaba ha ahaatee shirkaasi ayaa lagu lafagurayaa doorasho loo wada dhan yahay markaan madaxweyne farmaajo xaniinyaha ayaa lahayaa diidi maayo wixii halkaasi kasoo baxay islamarkaasina beesha caalamka ayaa korjoogta ka ah shirkaasi dhinaca kale xog xasaasi ah sidee ibraahim maxamuud maxamed gamadiid u abaabulay weerarkii xabsiga dhexe islamarkaasina wararkii ugu dambeeya ayaa kasoo baxaya weerarkii gudaha xabsiga dhexe ee magaalada muqdisho laga fuliyey 10-kii bishan agoosta ayaa waxaa kasoo baxaya xog dheeri ah sida uu baahiyey barnaamijka galka baarista idaacadda v o eda baaritaan uu sameeyey galka baarista ayaa waxaa lagu ogaaday in ibraahim maxamuud maxamed gamadiid oo ahaa maxbuus ku xiran xabsiga dhexe uu qorsheynayay weerarkaasi oo ay ku naf waayeen 19 qof halka ay ku dhaawacmeen 7 kale ibraahim gamadiid ayaa waxaa lasoo xiray 7-dii bishii may 2018 isaga oo ugu dambeyntii lagu xukumay xabsi sannado badan ahi kadib markii lagu helay inuu qorsheeyey weeraro ka dhacay xabsiga dhexe gamadiid ayaa muddo qorsheynaya weerarkii loo soo xiray isaga oo gacan ka helayay shaqsi gudaha xabsiga kaga dhex ganacsada kaasi oo maxaabiista u keeni jiray hilibka iyo qudaarta halka laga isticmaalo wuxuuna ku guulaystay 10-kii bishan agoosta 2020 inuu weerarkii loo soo xiray sannado ka hor uu ka fuliyo gudaha xabsiga dhexe isaga oo gacan ka helayay maxaabiis kale oo argagixiso nimo loo soo xiray qorshaha weerarkaasi ayaa si dhab ahay u hirgilay 8-dii bishii inta la og yahay iyada oo hub iyo bambaanooyin lagu dhex qariyay hilib iyo jawaano liin ahi gudaha loo geliya xabsigaasi sidaasi uu ku helay hubkaasi sidoo kale waxaa subaxnimadii hore ee 10-kii bishan oo aheyd maalintii uu gelinkeeda dambe uu weerarkaasi fuliyey gudaha xabsiga lagu daabulay rasaas dheeri ah oo qayb ka aheyd qorshaha uu maleegayay gamadiid si kastaba ha ahaatee taasi ayaa waxa ay dhalisay dood badan islamarkaasina waxaa meesha caddaatay in halkaasi la caawin jiray dadka falkaasi geystay gamadiid ayaa sidoo kale in halkaasi uu weerarka tooska ahi ka fuliyo asiga iyo asxaabtiisa xog xasaasiya madaxweyne farmaajo oo dalbaday in ay la kulmaan xildhibaanada beesha haweeye islamarkaasina uu kala hadlayo kursiga ra-iisal wasaarenimada maadaama
xubintaasi ay leedahay beesha hawiye. Si kastaba ha ahaatee, xildhibaano qaar ayaa diiday, inta badan qaarna waa ay ogol yihiin maadaama filo Soomaali ay ku xiran yihiin. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo ayaa ra-iisul wasaaraha siin raba qabiil aanan hawiye ahayn, islamarkaasina xildhibaanada hawiye isugu yeeray filo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka codsaday xildhibaanada beesha hawiye ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya in habeen dambe ugu yimaadaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya si uu kulan gaar ah ula qaato. Sida aan wararka ku helayno, inta badan xildhibaanada hawiye ayaa ka biyad diiday kulanka uu ka codsaday madaxweyne Farmaajo. Waxa ayna sheegeen in aysan xilligan diyaar u ahayn la kulanka madaxweyne Farmaajo maadaama uu Benlow isku bedelay gebi ahaantiisaba. Qaar ka mid ah xildhibaanada ka biyad diiday la kulanka madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in aysan waxba soo kordhin kulan been la isugu sheego. Waxa ayna xuseen in madaxweynaha kulanka iyo la tashiyo looga baahnaa xilli hore, islamarkaasina uu la soo daahay. Xildhibaanada hawiye qaarkood, gaar ahaan kuwa sida dhow ugu xiran madaxtooyada filo Soomaaliya iyo kuwa rajo ka leh in ay ka mid noqdaan xukuumadda cusub, ayaa weli wada dadaallo aan cagab badan ku taagnayn oo lagu hirgelinayo kulankan uu codsaday madaxweyne Farmaajo. Warar hoose aan helayno ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo lagu wargeliyey in xildhibaanada hawiye badankooda ay diideen kulankaasi, waxaana la sheegay in madaxweynaha go'aansaday in kulankaasi la baajiyo haddii xal kale la waayo ama inta badan xoogga la saaro kuwa diidan, islamarkaasina uu ku rajowan yahay in gebi ahaantooduba ay kasoo qayb galaan. Hase ahaatee, 80% waa ay diideen ayaa layiri, islamarkaasina madaxweyne Farmaajo wax laga soo dheefaya ma lahan maadaama ummaddii dhamaay oo been u sheegay 30-kii cisho oo loogu talagalayne in ra-iisul wasaare lagu soo magacaabo uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo jabiyey sharcigaasi, islamarkaasina haddii aan tagno xataa wax aan ka soo faa'iidayna ma lahan, ayay qaarkood sheegeen. Madaxweyne Farmaajo ayaana la ogeyn ujeedka uu xilligan ka leeyahay la kulanka xildhibaanada hawiye, waxaana xusid mudan in madaxweynaha ku guul daraystay muddo 30 maalin ah in uu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Inta badan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha hawiye ayaa ka biyo diidan qorshaha madaxweyne Farmaajo ku doonaya muddo kororsiga. Waxa ayna sheegeen in aysan raali ka noqon doonin qorshaha madaxweyne Farmaajo uu ku riyoonayo beesha hawiye oo awood qaybsi u leh xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa xilligani ka maqan saaxadda awood qaybsiga dalka, waxaana booska hawiye ee ra-iisul wasaaraha ku sima kasii ah Mahdi Guuleed oo kasoo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaalilan. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo oo gebi ahaanba dowladnimadii iyo sharcigii iyo wax walba isku qasay ayaa iminka madaxa derbiyada ku dhufanaya, islamarkaasina waxa uu doonayaa in beesha hawiye ee xildhibaanada matala uu ku qanciyo in Mahdi Guuleed uu sii ahaado tan iyo inta ka dhiman doorashada, islamarkaasina uu ka cabsanayo haddii uu ra-iisul wasaare hawiye ahay keeno in uu doorashada ku cariiriyo, islamarkaasina waxyaabaha uu damacsan yahay Farmaajo uu u fulin waayo, taas haddii ay ogolaadaan xildhibaanada la kulma madaxweyne Farmaajo ee beesha hawiye, cawaaqib xumo ayay la kulmi doonaan iyo bahdilaad. Dhinaca kale, maxay yihiin 4 shardi ee dowladda federaalka Soomaaliya ku xirtay keenista qaadka Kenya, islamarkaasina gudaha Soomaaliya la keenayo? Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hore xayiraad ugu soo rogtay qaadka ka imaanaya dalka Kenya sababa la xiriira caabuqa 19 ayaa go'aankaasi wuxuu saameyn xooggan ku yeeshay xukuumadda Nairobi iyo sidoo kale ganacsatada qaadka ee waddankaasi Kenya. Wargeyska The Business Daily ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa warbixin uu ka qoray xayiraadda ay Soomaaliya saartay qaadka ayaa soo bandhigay shuruudo uu sheegay in dowladda federaalka ay ku soo rogtay qaadka maalin walba uga imaan jiray dalkaasi Kenya. The Business Daily ayaa shaaciyey ilaa 4 qodob oo Soomaaliya ay hor dhigtay dowladda Kenya, kuwaasi oo kale ah: 1. In dowladda Kenya ay faragelin ka dayso arrimaha gudaha Soomaaliya, isla markaasina si siman ula macaamisho dadka Soomaaliyeed. 2. In Kenya raaligelin ka bixiso inay kusoo xadgudubto hawada ummadda Soomaaliyeed. 3. In Kenya ogolaato inay dhoofsato wax soo saarka Soomaaliya sida kalluunka, qalabka, hilibka iyo caanaha iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ahay. 4. In Kenya ay laasho in duulimaadyada ka baxa Soomaaliya ugu baareyso ama ku baareyso magaalada Wajeer ee gobolka waqooyi bari, taas oo dhibaato weyn ay ku qabaan dadka ka baxa gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, wargeyska ayaa warbixintiisa ku xusay inuu go'aankaasi saameyn ku yeeshay ganacsatada Kenya, isla markaasina uu dhulka galay dhaqaalahooda sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dalab ay u soo jeedisay dowladda Soomaaliya ay ku gacan seertay si looga qaado xayiraadda. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sii adkaysay xayiraadda qaadka ee saaran duulimaadyada dalka
Kenya iyadoo digniin u dirtay diyaarado la sheegay in si qarsoodi ah ay jaadka ku soo geliyaan dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Soomaali ku xayiran Koonfur Afrika oo dalka dib loogu soo celiyey. Safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika ayaa dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin gaaraya 49 qof oo isugu jira dhalinyaro, hooyooyin iyo caruur, kuwaasi oo ku xanibnaa dalkaasi kadib markii dowladda Koonfur Afrika saartay bandow iyada oo weli ay xiran yihiin xuduudaha dalkaasi. Muwaadiniinta oo doonaya inay dalka hooyo dib ugu soo laabtaan ayaa ku xayirnaa dalkaasi tan iyo intii uu bilowday cudurka caabuqa 19, waxayna dowladda Koonfur Afrika gebi ahaanba joojisay bishii Maarso ee sanadkani safarada lagu aadi jiray adduunka marka laga reebo muwaadiniinta dalkooda dibadda ugu soo laabanayo. Dadkan ayaa ka mahad celiyay dadaalka ay safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika ay sameysay, waxa ayna sheegeen in safaaradda ay qayb weyn ka qaadatay dib u celinta dalkooda. Dalka Koonfur Afrika waxa uu ka mid yahay dalalka sida ba'an u saameeyay cudurka caabuqa 19, waxaana weli saaran xayiraadda inkastoo toddobaadkii hore la khafiifiyey iyadoo ay xiran yihiin xuduudaha dalkaasi.